qoysaskan oo ka mid ah dadka degan xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa dhaliilo culus u soo jeediyay gudoomiyaha xaafaddaasi oo ay sheegeen inuu sifo sharci darro ku haysto dhul ay leeyihiin. Waxaana ay sidoo kale odayaasha iyo haweenka halkaasi ka hadlay cabasho xooggan ka muujiyeen xogayaha dowladda hoose ee Burco oo garabsanaya gudoomiyaha xaafaddaasi oo ay ku eedeeyeen inuu ciidamo u adeegsaday bulshadaasi isla markaasina ay ka soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. waxa weeyaan halkan anagoo dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. Haddana xaafadan Cali Xuseen weliba qoyskan aan taaganahay waxaa nalagu laayay si sharci darro ah, anagoo joogna gurigayagii baradayadii nalagu yimi oo nalaga qaadayo dhac. Anagoo laba reer isku dul saaran la doonaya in qofaan meeshan lahayn oo xaafadda nala degan oo hantiilo ah la siiyo oo nooga qaadayo maamulka xaafadda, weliba gudoomiyuhu ayuu noogu keenay askar gurigayagii anagoo joogna. Dabeetana wuxuu nagula dagaalamay, askartii dagaal bay nagu soo qaaday, weerar nabarraa nagu gaadhay, anigiyo walaalkay dhaawac baa nagu gaadhay. Xaafadda wixii kale ee magaraysa markaa aan lala dagaalamayna waa la xidhxidhay, annagana waa nalagula dagaalamay si sharci darro ah, baradayadii beydkayga anagoo joogna. Dad maata u badan ayaa halkaa lagu leeyay, waxaa loo geystay dhibaato ballaaran, waxaa laga jajabiyey gacmaha, waxaa laga jajabiyey nabarro badan oo dhabarka meel kasta dhibaato ayaa lagu jiray. Qaarna waa arkaysaan oo gacmaha duuban, qaarna dhibaatooyin badan oo qarsoon bay qabaan. Raggii dadkii meeshaa joogay markii aanu arrintaa baadhnay waxay noo caddeeyeen arrintan, in ninkan gudoomiyaha xaafadda ka ah uu taariikh badan ku jiray hawshan oo waday, dabadana uu ku hayo xoghayaha, waa arrin fool xun, waa arrin dadnimada ka baxsan, waa arrin islaamnimada ka baxsan, waa arrin ehelnimada ka baxsan, waa arrin sharafta ka baxsan. Haddii arrintaa waxaanu sugaynaa 24 saacadood baanu annagu sugaynaa dhibta halkaa ka dhacday dowladda. Anagu waxaanu nahay dadkii ugu soo horreeyay magaalada, daa'iman joogi jiray, maanu ihin dad dhacdhaca, maanu ihin dad reer baadiye ah, maanu ihin ummadda nimanka la soo xereeyey. Waxaanu nahay raaska iyaga dhibaatadaa lagu sameeyey dadkii magaalada Burco. Daa'iman dadkani majority ugu yimi baan Burco, cidinagama dhuumato. waxaanu nahay dadkii daa'iman jooga geedgeed iyo guriguri iyo xaafad iyo sareed baan u kala naqaana. haddii arrintaa wax laga qabayo oo nimankaa loo adeegsaday jaarka dowladda, shacabku hadduu isku dhaco dhibaato male, hadduu istulo dhibaato male, haddii daldintay dhibaato male, waa shacab. laakiin dadka haddii loo adeegsado ishaar dowladeed iyo xukuumad iyo xukun iyo askar, waa nasiib darro. waxaanu aada uga xunnahay arrinta ka dhacday halkaa. haddii ay wax laga qaban waayo annaga oo bara saabka, annaga oo taliyaha qaybta maayirka, intaba waa mahadnaqaynaayo, dee waxna kamay ogeyn. waxaanay ku ballan qaadeen inay si fiican wax uga qabtaan bay ku ballan qaadeen. laakiin ninka gudoomiyaha ka ah xaafadda iyo xoghayaha dowladda hoose, arrintoodaas waa arrin taxan. xaafadda oo dhammina waa ka hadlaysaa, meelo badanna waa lagaga hadlayaa. haddii wax laga qaban waayo arrintaa, reernimaan wax kaga qabanaynaa annagoo cidna u daba fadhiisanin. 17 sano annaga iyo reerkan subax baa lanagu wada dhigay, iyagana baabuur baa siday annamid bay siday, laba gaadhiyo isaba socday ayaan ku kala jiray. aan ku kala jiray aniga laba sakeera hortood bii haysay, aniga sanad buuraa hortoodeera hortood aniga yuu haystay. markuu haystayna habeen iyo maalin wuu dul taagnaan jiray, anigoo Alla ayuu iigu keenay, dad uu ka iibiyo ayuu aniga iigu keenay. waxa weeye halkan dad baa lagu laayay, amarkaa dadka lagu laayay waxay soo bixiyay xogayaha dowladda hoose. isaga ayaa askarta soo diray, mar hadduu askarta isagu soo diray oo meel wax laga sheegan oo dad shicib ka hadlayaan oo askarba u soo diray oo khasab isagoo weliba Hargeysa jooga uu amarkaas soo bixiyey. waxa weeyaan isaga ayaa dhibtaas loo daba fadhiyay, kala dilay, isaga ayuu dul yaallaa, kuwa la barakicinaya isaga ayaa dul yaalleen. waxaan iskudubtu isaga dul taalla. waxa aanu ka codsanaynaa dowladda iyo guddiga nabadgelyada ee gobolku in la soo xiro askartii geysatay dhibtan. sadexay jiitiideen, laamigay jiitiideen, rag bay gacmaha ka jabiyeen. haddii la dhaha askarigu marka isaga wax la yeelana RRU baa ku eryanaysa. markuu isagu diray iska ummadda soo xidho ummadda jajabiyana la yidhaahdo waxla yeelin. haddii 24 saacadood igu sheegay wax laga qaban waayo, oran maynu saacaddaasaanu fulinaynaa, laakiin waanu garanaynaa 4 nin ee falkan geysta waanaanu daba socona. aniga oo jooga xaafadda Cali Xuseen, gaar ahaana amagaaygu nagaciisa xaasha Allaale, ayaa waxa igu dhacay gudoomiyaha xaafaddan oo la yidhaahdo Dhikil, waxa uu soo adeegsaday ciidamada dowladda askarta ku nooc loo yaqaano biliiska, isla markaana waxa ay igu sameeyeen iyagoo daarada iyada igu haysta, ayaa waxay sameeyeen inay la dhacaan qoryo qoryaan waxay igala dhaceen ragaa garabka dabadiisa, gamcaha labada gamcoodna nabaro ayaa igaga yaalla, burar ayaa layla dhacay. 6-4 jeer bay maraysaa muddada u xidhay sidaa u sameynayay.
odayaashaydii umu tagen haddii wax nagu leeyahay kamuu dacweyn system kalena umu soo raacin meesha waan iibinaya anigaalena in baan ku iibiya ka baxa unbuu na leeyahay in nalaga wareejiyo oo maamulkaa nalaga qabto isagay guddidiisaba nalaga joojiyo oo waxaway cadaalad daraa meesha anaga haysatee dowladdu hay usu eegto oo hadaal ka dhigaayo ay naga qabato maxamed mooto sahan tv burco